waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa tilmaamay in dhowaan ay bilaabi doonaan ergada dooranaysa madaxweynaha uu yeelanayo maamulka Hiiraanland State. Odayaal, waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah u shaaciyay in ay bilaabatay xulista ergooyinkii dooran lahaa baarlamaanka maamulka cusub ee loogu magacdaray Hiiraanland State si ay u soo doortaan madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, isla markaana sheegay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. waxaa sidoo kale odayaashan ay sheegeen in dhammaan ergooyinkaasi ay ka dhex muuqan doonaan dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan sida hadalka u dhigeen. waa kuwan odayaad iyo waxgarad ee kulankaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa guddiga guurtada oo beelaha inta Hiiraan wada degto hawaale makanne dhaaljaal jijeele saddex umarow sheekaal udejeen baadacadde dhammaan guddigooda guurtada waxay isla qaateen islana ogolaadeen in danta Hiiraan aana dan lagu xidhin iyo dadanihii. waxay isla qaateen danta Hiiraan ee ugu horreysa amniga, siyaasadda, wada jirka iyo dhaqanka horumarinta inay iska kaashadaan, iskana ay kaalmaystaan. taasoo ay u sheegayaan beesha caalamka magacyadoodii oo dhammaystiran iyo qof walba titaliisii oo dhammaystiran, muuqaal iyo magacbana waxaan loo qaybi doonaa saacadaha soo socda caalamka ee ugu horreysa United Nations Security Council ay ku xigta dowladda dhexe ee federaalka iyo dhammaan international donoriska ee daneeya danaha Soomaaliya. xaaji bedel xaaji maxamed qofiyo ahayna odaygii ugu horreeyay hirshabe la soo dhisay. waxaan leeyahay annaga waxay noqonaysaa Hiiraan isku tashi oo weliba Beledweyne inuu gaar u tashto ilaa Hiiraan, gobolka Hiiraan inaan ka tashanno danahayna dambe. inta waxa la yidhaahdo jujuub iyo afqabasho ma jirto. dhammaan Beledweynta reer Hiiraan ayaa ku idil oo beryahanba jimcahan jimcihii ka horreeyey hadalladii ka soo baxay iyo go'aanadii ay gaareen ay ku falanqaynayeen maantana waxay ku jiraan gebagabadoodii iyo muxuu ahaa arrimihii wixii ka soo baxay inay halkan ka sheegaan. dhammaan reer Hiiraan waxay muwaafaqo ku yihiin inay samaystaan state-ka la yidhaahdo Hiiraanland. waa ku midaysan yihiin hadday oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu culimaaudiin yahay, hadduu aqoonyahan yahay, haddii ururada haweenka yahay. dhammaan qaybaha bulshada reer Hiiraan ay ka kooban yihiin waxay ku midaysan yihiin magacaas state Hiiraan inay samaystaan, waana ku heshiiyeen, muwaafaqayna ku yihiin. reer Hiiraan hadday qaan gaareen, hadday fikireen, hadday maskaxdoodu shaqaysay, waxay samaysteen Hiiraanland, waana ku idil yihiin. qof reer Hiiraan oo ka maqan male, waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo daafaha caalamka kala jiro oo meelaha kala dheer kala jiro inay ku soo biiraan maamulkaas ay samaysteen reer Hiiraan. aniga waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo baaq, baaqaas oo ku saabsan Soomaaliya arrimaheeda sida ay ku fiican yihiin iyo beesha caalamka. beesha caalamka markay Soomaaliya wax u qabanayso waxaa laga rabaa wax la isku raaco inay gacan siiyaan cid gaara inay gacan siiyaan ama dad shakhsiyaad gaara ay gacan siiyaan ma aha wax loo baahan yahay. haddaan ugu dhaadhaco Hirshabeel iyo Jowhar layskuma raacsanayn. reer Hiiraan sidaanay u shiraayeen xoogaa loo sheegtay. waxaan mar kale ahay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya baaqaan u jeedinayaa waxa dambe oon loo tashan yaan la magacaabin oon lagu tashan. haddii lagu tashado nin kasta gurigiisa iyo beertiisa oo madaxu noqon doona, saasna Soomaaliyan sharaf uma aha. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Caalamiga Somali News, Beledweyne.